kadib kulan ay isugu yimaadeen isimada gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn oo ka dhacay magaalada Buuhoodle, qaarkoodna kaga soo qayb galeen khadka telefoonka, ayay kaga hadleen dagaalka ka socda deegaanka Tukaraq oo u dhexeeya Puntland iyo Soomaaliland. Isimada ayaa sheegay in dadka deegaanka Sool, Sanaag iyo Cayn ay wax ka dhisteen maamulka Puntland. Maamulka Soomaaliland ayay ugu baaqeen inuu ka baxo deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn iyagoo uga digay inuu ku sii adkaysto. Sheegashada deegaanadaasi sida ay hadalka u dhigeen waa kuwan Suldaan Saciid Cismaan Cali iyo Garaad Saleebaan Buraale oo ka hadlaya arrintaasi. Haddaanu nahay simada Sool, Sanaag iyo Cayn, waxaanu caddaynay oo hore u caddaynay oo mar walba caddaynay oo haddaanu caddaynaynaa inaanan Soomaaliland dowlad la lahayn, wax heshiisa la gelin, waxaan Soomaalinimo ahaynaa iyo naga dhexan iyo Islaamnimo iyo darsinimo. Waxay dalkayga ugu soo duuleen oo isaga soo galeen oo intaasoo sannadood ku joogeen, waxaanu diidaynay dagaal la dhex mara oo dhiig kuu qulqulo. Waxay kaliftay inkaarayaashii laga soo qaaday Gabiley, Tukaraq la keenay. Waxaanu la yaabsanay waxay rabaan, waxaanu la yaabsanay waxay sheeganayaan, waxaanu la yaabsannahay annaga idin xukunno, annaga idinka mid tihiin, dowladda iyadana waad ku khasban tihiin, haddaad diiddaanna waa idin laynaynaa. Qarnigii 21-aad baa lagu jiraa. Adduunka wax sidaa u dhaqma lama arag, adduunka oo dhan wax saa u dhaqma lama arag. Soomaalina daaba dad aanu walaalanahay, derisna nahay, waxna aana wada samaysan, waxna aanan ku heshiin, oo annaga iyo dhulka iyagaba sheeganaya duulaamana soo qaadayay. Intaa arrinta maanta u dambaysa ee sii socota, Tukaraq la sii wado, laascanood wada xaraysan tahay, yaanu ka hadlaynaa. Waxaanu beesha caalamka u sheegaynaa annagu Puntland baanu wax wada dhisannay, annagu Puntland baanu heshiis galay, annagu Puntland baanu wax la samaysanay. Laakiin walaalaha iyaga waqooyi heshiis kuma nihin, lamana aanu heshiin wax walaalnimo iyo Soomaalinimo ka sokaysa oo aanu wada galay ma jirto. Boqor Cabdilaahi Axmed Cali iyo Garaad Saleebaan Garaad Maxamed ayaa iyaguna telefoonka kaga qayb galay shirkaasi, waxa ayna dhaheen: horta xadka la sheegayo ee nimanka Soomaaliland ku hadla, xadku waa 2020 Ingiriis dalka uu wada xukumay. Nimanka Soomaaliland ama Soomaali jiidka loo yaqaan anagu shaqo kuma lihin, dowladda dowladda loo wadaagno waa lama aqbisan, wadiifaha lama lihin. Khadar Cawl Ismaaciil, Goobjoog, Buuhoodle.